إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، قال تعالى في محكم تنزيله وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى، قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. أيها الأحبة، آيات كائن أخرني من سورة ياسين، وقصة كم إذا قصصك ربي وقرآنك كقوى الرمي. إلهي سبحانه وتعالى وحك والرمي ما قالوا لا صدر إلا بالرسول وبينسي، والرسول صدحات لصدري وبينسي، وما قال صدح رسول يمادين وصدح دين رسول بل بينيي. ربي سبحانه وتعالى وحك والرمي مركاسي نين مؤمنة ونسق الرسول هين وأن شوقين ماشاء الله يسكو هيو، لكن إلهي سبحانه وتعالى قصدي سوكي لي قرآن يتلى إلى يوم القيامة، قرآن لا أخريه إلا يمال انت قيامها. وحد قياس لقف بنا آدم وصيغ النكرة إلهي وسأروري رجل با إلهي كتل مامي، لا شر ولا صفة، وحكلو ولا الرعي مجرو وحتايت لموته إلهي انتو الرجل كتل مامي ولبس صيغنا كراء وصائرورتي. أيا رب سبحانه وتعالى من فوق سبع السماوات كسوا وحيودي ننكاسي قصديسة. إلهي وحلي وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى، وحكيمي مقال ذا هلك وضم بيسه قف قوبته شوقي ما أهين من أقصى المدينة بكيمي با إلهي كسفينيه، وحكى له إلهي كسفين الرجل يي تتكبر وحيسكم مشغوليا مقع عيسى إيا مقالة وشوغة إيا وحس مهمها أدي مهمين ربك والرمي لها. قرآن كقصص كيسو مقر رسيدة قصص كبن آدم كالله قره، قصص كبن آدم كوحى الله قره إن له الرئيسية مقع يدا ماشا وقفك وشوغة مقالة وشوغة وقتك وقتك وها. قرآن هو انت بدن سيدا وما ورمه، قرآن هو حتى الماما موضع العبرة ماشا أي كتشرته قصة دنت اللقالية هاي ساو قادي لهاي نكن مقع عيسى مشيقين مدينة تايتهاي مشيقين وحال ليدي نكن يوحو كيمي من أقصى المدينة مقالة حقا ودن بيسا ميل فوق وليبا وحال ينوشا قاي سفادة وكيمي رجل يسعى با إلهي ننكاسو رورية أردية. نس كان قرآن كي وحو تلمامي قف كان مسلم كاي مسؤولية دويسة ساري
ismuu odhanin war saddex rasuul baa la beeniyey, adigu maxaad sheegaysaa? ilaahay qoysada wuxuu ku tilmaamayaa saddex rasuul inay magaalada joogaan. idinka waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan laba wadaad ama saddex wadaad baa joogay, adigu maxaad sheegaysaa? ilaahayna wuxuu tilmaamayaa meel saddex rasuul joogto oo saddexda rasuulba la beeniyey muuquusan nin oo ismuu odhan oo rasuulba la aqbali waayo, adiga maxaa lagaa yeelayaa? ee wuxuu dareemay mas-uuliyati dacwa, diintan in mas-uuliyadi ka saaran tahay. wuxuu dareemay dadka quluubtoodu inay biyadi illaahi ku jirto. quluubta bini aadamku waa biyadi illaah subxaanahu watacaala. falsafo badan iyo wax badan uma baahna, cidda alla hanuuninayaa kalimaad yaroo kooban bay ku hanuuntaa. sidaa ogaad buu ninkan yimi isagoo leh ittabicu lmursaliin, doorku qaadanaya waa intaa un, waa rususha raaca, rususha raaca. qisada waxyaabaha tilmaamaysa waxaa ka mid ah mas-uuliyadda qof kasta oo muslima diintiisa ka saaran. dadkii muslimiintii hore bimujarad intimaa'ihim ila ddiin kaanuu ducaatan lillaahi subxaanahu watacaala. markay islaamaan ee laa ilaaha ila allah muxammadun rasuulullah yidhaahdaan oo nabiyullaahi muxammed calayhi salaatu wasalaam maalin laba casho saddex maalmood la joogaan, kadib waxay qaadi jireen xilkaa inay tolkood diinta ugu yeedhaan, inay tolkood diinta ugu yeedhaan. cilmi badan uma baahna inaad dadka diinta ugu yeedho, waayo diintu usuul bay leedahay. furucda culammada dhigta, diintu usuul bay leedahay. ilaahay waa keliya caabud, nebi maxamed waa rasuulkiisi iyo rumee, salaatuko arkaan alislaam waa wada taqaaniin, arkaan uliimaanna waa taqaaniin. walaslu fi diini haada, asalka diintuna waa taasi, waxa dadka loogu yeedhana waa taasi. sidaa ogeed baa saxaabadii nebi muxamed calayhi salaatu wasalaam bimujarad ay islaamaan ayay xilka diintan qaadayeen, inay muslim noqdaan oo ashahaataan ayay diinta ku qaadayeen xilkeeda. bale nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay markuu ku yidhi qum fa andir, imise qur-aanka soo degay? rawaayaadka qaarkood waxay leeyihin waa suuraddii labaad oo markaa dhowrka aayadood ee iqra ugu horeeya qura soo degay. afar suuradood qaybahooda u horeeya ayay kullu lmufasiriin isku waafaqsan yihin inay yihiin qur-aanka intii usoo hordegtay. waa iqra bismi rabbika aladii khalaq, aayaadka ugu horeeya, iyo yaa ayuha almudathiru qum faandir, yaa ayuha almuzammilu qum illayla ilaa qaliila, nuun walqalami wamaa yasturuun. afartaas suuradood bay mufasiriintu kala horhoraysiyeen. ayan kaanad, xataa haddaad tidhaahdo afarta waa tii u dambaysay, qur-aan imisaa soo degay? intaasuu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo waxyooday. laakiin waxaa la yidhi qum faandir, kacoo dig. idan dadka in loo digaa cilmi tiro badan uma baahna, waxay u baahan tahay qofku inuu mas-uuliyaddaa qaado. nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu diinta dadka u sheegay, abibakar asidiiq baa rumeeyey. abibakar isma odhan nebigaa joogay, adigu waxba ha sheegin. bale culammada taariikhda qaar ka mida waxay tilmaamaan casharatu lmubashiriin inta u badan inuu abibakar islaamiyey. talxa iyo abu cubayde iyo cuhmaan iyo raggaasi miisaanka abibakar bay ku qorayeen. abibakar baa intuu islaamiyey nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. idan xilka diintu wuxuu saaran yahay qof kastoo muslima, waxaanu ka saaran yahay diintan ilaahay inuu qaado oo dadka gaadhsiiyo. nabiyullaahi muxammed waa aakhiru rasuul, nebi ka dambeeya, rasuul ka dambeeya lama soo dirayo, isagaa ugu dambeeyey intuu nebi maxamed gaadhay dunida. jaziira alcarabiya kama bixin nebigu calayhi salaatu wasalaam, wamaca dalika ilaahay wuxuu leeyahay nadiiran lilcaalamiin wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira, dad oo dhan baanu kuu soo diray. oo haddii dad oo dhan loo soo diray isna aanu jasiiratu lcarab ka bixin, sidee bay ku dhacaysaa? waxay ku dhacaysaa qof kasta oo mas-uula baa mas-uuli, qof kasta oo muslima ayaa mas-uuliyaddaasi saarantahay. walidaalik markii
xajkii uu nebigu soo xajay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada uu la hadlayay wuxuu ku yidhi balliquu cannii walow aaya, war dadka iga gaadhsiiya aayadna ha noqotee baa ilaahay ayuu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Balliquu cannii walow aaya, qur-aan imisaa qaybsantii? ninka ugu yaree faatixada qaybsani 7 aayadood buu hayaa, qofka ugu yar. Haddaad daaci muslima tahay, dad badan aanay faatixadu gaadhin baa idinla nool, dad badan waanay faatixadu gaadhin baa idinla nool. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam adaa wakiil ka ah. Haddii isaga la yidhi nadiirun lilcaalamiin baa tahay, adigu ku soo gaadhsiiyo xilka ku saaray, adna intaad gaadhaysa inaad gaadhsiisaba korkaaga saaran. Ayuhal axiba, laysma yidhaahdo arma laga aqbali waayaa. Ninkani 3 rasuul baa la diiday, isma odhanin. War nimanka 3 rasuul diiday dee adigaba ku yeeli maayaan? aduu meel 3 caalim oo muslimi rasuulka kaale, 3 sheekh oo culamo aad ka dambaysa, meel nimay la hadleen ama qoom ay la hadleen oo ay diideen, adnama usoo xaydxaydan lahayd oo mays odhan lahayd wax u sheeg, mise waxaad odhan lahayd culammadii bay beeniyeen ee kuwa culammada beeniyey, maxay sheegayaan? qof walba meel baa kelmadiisu ka socotaa. Ninka waayeelka, ninka taajirka, ninka sultaanka, nin walba dad baa ka dambeeyo ereygiisa qiimeeya. Hadduu ku yidhaahdo sida ha la yeelaanay ku soo celinay masaalix ay ku qabaan daraaddood, ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay laa yukallifu llaahu nafsan ilaa maa aataaha, ilaahay cidna ma takliifinin wuxuu ku siiyey mooyaane. aakhira ilaahay wuxuu ku weydiinayaa wuxuu ku siiyey, maxaad salaamka ugu qabatay? haddaad taajir ahayd maxaad ku qabatay? tujaartaad wax u sheegi karaysay? xoolahagaad wax ku qaban karaysay? haddaad sultaan ahayd iyo haddaad caaqil ahayd maxaad ku qabatay? haddaad aftahan iyo gabaya ahaa maxaad ku qabatay? ilaahay doqonka iyo fariidka aakhira xataa isku si loo xisaabi maayo. naf walba wixii la siiyaa lagu xisaabayaa. qof waliba diintan markaa mas-uul buu ka yahay. saa awgeed dhowr sababoodba waa inaad diinta u xambaartaa. kow, waa inaad u xambaartaa ilaahay xujadiisa inaad dadka ku ogto. rusulan mubashiriina wa mundiriin laa yakuuna linnaasi cala allaahi xujatun bacda arrusul, dadka looma sheego oo qura iraaci maayaan iyay ku raacina xujada ku duloog. waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya qiyaamaha rusul iyo nebiya iman doona, qiyaamaha nebi baa iman doona, aan cidiba la socon, mid baa iman doona qof la socdo, mid baa iman doona laba la socdo, hadda waa nebiyo. ma dacwadoodu mafaashil bay ahayd? maya, qoom dhaga adag baa ku beegmay, laakiin waajibkii ahaa aakhira inaanay cudurdaar helin buu ku oogay. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay rususha iyo mundiriinta iyo waxaan uu soo diray lianlaa yakuuna calan, inaanay helin aakhiro wax cudurdaara, inaanay helin cudurdaarka adigaa lagaa rabaa inaad faydo. shaqadaada maaha inay dadku ilaahay raacaan iyo inaanan raacin, ilaahay baa taa ku shaqale. adigu inaad bayeemiso caddaysid dadku inay ilaahay raacaan baa adiga dushaada saaran. sidaa awgeed ayaa qoladii la yidhi lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum, maxaad u waaninaysaan duul ilaahay subxaana wa tacaala halaagayo? nimankii sabtida ugaadhsaday ee la yidhi sabtida ha ugaadhsanina, bulshadii 3 qaybood bay noqotay. qayb ugaadhsatay farsamo iyo xeelada intay samaysay, iyo qayb tidhi war ka daaya, iyo qayb iska aamustay. qaybta iska aamustay in badan qur-aanku wax kama sheegin, laakiin wuxuu sheegay warkoodii ahaayo keliya lima taciduuna qowman illaahu muhlikum, waa nimankani diinta waa ogyihiin, in laga mamnuucayna waa ogyihiin, maxaa u waaninaysaan? kuwan ilaahay baa halaagaya, way dhagaxidheene. maxay ku yidhaahdeen? qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun, waxaanu u waaninaynaa laba shay. macdiratan ilaa rabbikum, aakhiro inaanu annagu xujadii ku ognay inaanu la nimaadnaan aakhiro annaga naloo qabsan. dadkaa la nooshiin hadday yidhaahdaan diintu namay soo gaadhin, idinkaa la ydin qabsanayaa, idinkaa la ydin weydiinaya ma ku ogteen mise kumaydan oogin? dadkani waxay leeyihiin waxaanu dadka wax ugu sheegaynaa laba sababood. macdiratan ilaa rabbikum, inaanu marka hore
حجدة كو أوغنو سي آخران عذر دارو هلا نوانو بدبادنو إذا نادقا بدبادة دادا كحران إن الدتك الدين تقارسيسو إيا ولعلهم يتقون إيا الله أركائنا إيا قنا إلهي كعب صدان واندو دقوه ودقشو لبدا بوار ربنا بيلين إذا دعوة دوحا الله شيغا إن الحجدة الدتك كو أوكتو وحا الله شيغا إن دادقا آخرة عذر دار يكون نغطو وحا الله شيغا dadku deynay hanuunaan dadku inay hanuunaan inagu inta badan dadku hanuuni maayo wa hanuunayaan tun baynu moodnaa inay tahay sababta wax loo sheegayo laakiin sababaha soo dhan ayu quraanku ino tilmaamaya ayuha alhibba ninkani mas'uuliyadda soo qaaday ah inuu magaalada halkeeda u dambaysay ka yimaado isagoo waliba rooraya warka uu sheegayaana waa koobayay اتبعوا المرسلين بولي اتبعوا المرسلين تاريخ الإسلامي قام مركز لقى ورمه إن بدن كتب التاريخ وحيك ورمان كتبتنا تقانين تاريخ وإن تبدن تاريخ الجيوش والعروش بس بقر كاسا تشوغي بقر كاسا بدلي بقر كاسا كلاقب صدي بقر إيه فتوحات قال على لده قال لما يمقال هبلاي الله فرتي مقال هبلاي الله فرتي لكن تاريخ كم مهم سنباشرة أردو لك لك قرآن تاريخ فتح القلوب دتك قلوب تودي يا فرطي عالم الإسلام من مشرقه إلى مغربه دتك إسلامي أسكرتو وحما إسلامي صح أسكرتو مقالي دمسا ما قبصتا دت بيحوكو قبصتان لكن يا إسلامي دتك جيوش من الدعاة با إسلامي دت دين ودي oo dadka diin u sheegayo dantoodu ahayd inay dadka diinta gaarsiiyaan dadkaasi in badan oo ka mid ah waal jundiyil majhuul waa dad aan taariikhdu ba qorin misaal basiitan ku siinaya caalam alislaam niman tataar la yidhaahda jabiyey mogol tataar bariga fog bay ka soo bilaabeen china agagaarkiisa dabeetana muslimka dowladihiisi oo dhan waa soo jabiyeen ilaa iyo bay soo gaadheen falastiin فلسطين مركي مريين دحديدة أي مسلمين تي مصر شوكتا يسرور ستايو تشبيسي مسلمين تا مصر زحفقيون بي شوكيين انتي كالوردن عالم الإسلامي وي هايستان وحيدا وحريم يا مغشين وحيدا وضن بو عالم الإسلامي حريم يا مغشين مسلمين إلا داي مسلم كعيدا كيسينا زحفقا شوكيان ومبي كوشوك سدين بس يا هدا حريي عالم الإسلامي دعاة با حريسي دادان انت بدان تاريخ دو قرين با حريي دولده تتارك ماشا كردسنا رق مسلمين تكمدون با دين وشيغي يجي با الإسلامي يجي با الإسلامي دبتنا يجي با دبو النقضي عيدا ما مسلمين دوني دا دبو فرطة القبيلة الذهبية قيبتي وغويقة الراشية قيبة بدن وكم دا يورب تربر يدول كم فرانيسي وادد منغوليين اما تطارة ودب لو اسلامي تاريخ دو ما شاكتا انت بدن تاريخ دو ما شاكتا ادو قرن ميسيد المها اد قرآن كورده قيسا اما ددك الدين توشيه قيسو وحلقا يابا كيلاهي دوني دا كفر دونينو كن يي اما كاني كو حسي ديگينو يي اما كيسا شنادينو يهي ما قرن ميسيد واحد علماء مقشايا صو ساري شافعي يا كاني ميدون با شافعي برغو يرا فاتح هذا وصور دقي او دين تكو سو دوي او توسيي كي قران مينو لكن شافع عردامي وحو سميي كا ميزان كي سكو قرييي اذا قفك مسلم كاهي الهي وحبك ملومان قفك مسلم كاهي وحو هيقن يهي ادقو قران ميسيد نلوش عدة بدليسة دعا دما انت تشوكتا وحل غيا باينات استداهدو درس كاغا دي هاد داد بدر فرسان ما لبقى فاضو حرق ايسا قف قرى وحرق كاسي كوسي ديغا كوسا دي حادة وسي ديغا لغايا با انو فرطوة دا كانت جوكتانو دن دين تيدي بدلو ادو قرم نويسيت سي يا الله بركينا يا ما اوغيت سيدا اوغاد قفك مسلم كاهي وينو حمبارا دين تتن او اسكو دا يادتك انو قارسيو مسؤولية هذه الدعوة او فرصتك استوه هلو كفائده إلهي القرآن كوحي نوغو تلمامي الرسوش
faraska siday uga faa'iideynayeen. Nabiyullaahi Yuusuf oo xabsi ku jira oo laba wiil u yimaade, wa dakhala macahu sijna fatayaan qala axaduhumaa innii araanii acsiru khamra wa qala alaakharu innii araanii axmilu khubzan fawqa ra'si ta'kulu tayru minhu. Laba wiil baa xabsiga la galayoo mid wuxuu yidhi riyaan arkay anigoo khamri walaaqaya, midkii kalena wuxuu yidhi aniguna anigoo khubs madaxa ku sida oo shimbira cunayaan baan arkay. ee nabbi'naa bitaawiilihi innaa naraaka min almuxsiniin bay idhaahay noo sharax taawiilka riyada noo sheeg, waxaanu kuu aragnaa qof suuban oo wanaagsan inaad tahay. Nabiyullaahi Yuusuf intaanu riyadooda u sharxin wuxuu ka bilaabay inuu isagu isu sharxo iyo wuxuu aaminsan yahay iyo diintu rumaysan yahay. innii taraktu millata qowmin, duul baan ka imi buu yidhi, aan ilaahay ba rumaysnayno mushrikiina, waxaan raacay wattabactu millata aabaa'ii ibraahiima wa isxaaqa wa yacquub, aabbayaashay diintoodii towxiidka ahayd baan raacay buu leeyahay. Markuu isu sheegay wuxuu rumaysan yahay iyo wuxuu yahay, intaanu u fasirin riyadoodii fursadaa yar buu ka faa'iidaystay. dabeetana markaasuu leeyahay, yaa saaxibay sijni a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar, war ma ilaahyo badan in la raaca ayaa fiican mise rabbu samaawaati walardi inaan raacdaan baa wanaagsan. dacwuu bilaabay, waa fursad su'aal la weydiiyey buu isku dayayaa inuu ka jawaabo, intaanu jawaabta siinin inuu ka faa'iidaysto. wuxuu rumaysanaa inuu dadka kan u sharxo, imisa fursaa ku soo martay nolosha, imisa tijaare la wadaagtaan, imisa jaartiin, imisa saaxiibtiin, imisa iskuul wada dhigataan, imisa jaamacadda wada joogtaan, imisa isku dhadhowdiin, imisa wax kale iibsa, imisa fursaa ku soo martay, intee baad noloshaada ilaahay diintiisa uga faa'iidaysay wixii fursad ku soo maray. hadda furaska dhaqaaluhu idin ma dhaafaan, hadday kuu bidhaanta meel yaraad siladay waxbaa laga helayaa, waad qodaan qofna kama tago. laakiin fursadaha diinta ma tijaabinaa inaynu qodno oo isku dayna inaynu dadka diinta u sheegno? ayuhal axiba, dacwadda tani afarta wadaad ma saara, waxay saarantahay qof kastoo muslima. diintan inuu xambaaro qof kastoo muslima bay saarantahay, hadduu sultaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu taajir yahay, qof kasta meelo badan aan aniga layga dhegaysanayn baa adiga lagaa dhegaysanayaa. waa ama odaynimo lagugu qadarinayaa, ama hantidaada lagugu qadarinayaa, ama booska dowladda aad ka joogto lagugu qadarinayaa, oo dadku ay wax kaa dhegaysanayaan. aakhira ilaahay wuu ku weydiinayaa, diintii maxaad ugu qabatay? waxaan ku siiyey. waxaad haysatay? maxaad diintii ugu qabatay? ninkaas muslimka ah rabbi qur-aankiisa uu ku qoray ee ilaa qiyaami saaca qur-aanka aynu ilaahay ugu dhowaanayno ee akhrinayno, weedha laga tilmaamay waa inuu yidhi tabacuulmursaliin, waa rususha raaca buu ku yidhi, rususha raaca. ilaahay ha loo toobad keeno oo dami dhafa la weydiisto. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين أيها الأحبة إلهي سبحانه وتعالى قصة النكاس يوحي نوغت المام اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون والرعب يلعيد أن أجري دمويدي سنيني waxay culimmadu yidhaahdaan axsan wasiila lidacwa waa inaad qofka danka lahayn. hadduu qofku kugu tuhmo inaad mansab iyo maamuus ku doonayso, inaad lacag iyo xoolo ku doonayso, inaad jeebkiisa ku baadhanayso, waxay u badan tahay inaanu hore kuu dhegaysanin. walidaalik ayuu ninkani markuu tolkii la hadlayay wuxuu leeyahay
inay hanuunsan yihiin wuxuu ka horumariyey inaanay dan kala lahayn. ittabicuu man laa yasalukum ajran, ajar adduun inaanay idinka doonayn. Maxaynu diinta u sheegaynaa? Inaynu aakhira ku badbaadno, inaynu ilaahay ku raalli gelinno, inaan ilaahay ajar kaga helno. Walidaalik baa ilaahay rusushiisa markuu ka waramayo fii suurati shucaraa ama suurka kaleba, fattaquu llaha wa aaiicuun, markay yidhaahdaan maxay ku xogsiinayaan? Wamaa asalukum calayhi min ajrin, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, wax ajara idinkama doonayno. Iyadoo ilaahay og yahay rusushu inaanay dadka jeebkooda doonaynin ama waxba inay ka qaataan aanay doonaynin, ayaa waxa la yidhi dadka waxaad u caddaysaan. Qul, aayaadka kale, dadka waxaad u sheegtaan baa la leeyahay inaydan wax xoolaa ka rabin, wax ajara inaydan ka doonin. Wahaada huwa alaslu liddiin, asalku diintu waa in ilaahay loogu dhowaado. Nacam, haddii ninka sheekh ahi aan jeebkiisa wax ku jirin, habeen iyo maalinbana wax carruurta qur-aanka u dhigaya ama kan wax dhigayan wax la siiya weeyaan. Laakiin intii nan kale xoogsata idinka ajar dooni maysaan miyaa? Amase dacwa idinma saara miyaa? Intiina xoogsataa weedhoodu ka geli og tahay dadka intaa ajarka ku siisaan, kana shaqaa uga dhigtayna waxa moodisaan inuu shaqaysanayo. Xoogsanayaa dee waa wadaad xoogsanaya. Laakiin asalku waxa weeyaan diinta inaan laguba xoogsanin baa asalah. Asalku waxa weeyaan dadku inay dareemaan inaad diin wade ah inaad jeebkooda baadhanaysa inaanay moodin. Asalku waa kaa. Asalku waa inaad waxaad sheegaysa janno ku raadiso. Nabiyullaahi Muxammed calayhi salaatu wasalaam markii baycati alcaqaba athaaniya, saxaabadii ansaartu marka u yimaadeen ay heshiiska la galeen, heshiis bay la galeen ah inuu soo hijroodo, oo markaasi ay ka mancinayaan waxay naftooda iyo maalkooda iyo dumarkooda iyo caruurtooda siday u ilaaliyaan, si la mida inay u ilaalin doonaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba iyagoo og, saxaabigu ugu yaraa markay isdhaheen nabiga baycada la gala, wuxuu yidhi warsuga, war haddaan nabi Maxamed qaadataan carab oo dhammi meel qura idinka soo wada tooganaysaan oo waa laydinla diriri doonaa. Waxay yidhaahdeen dhaaf wiilka yarow, saasaanu nabiga heshiis kula gelaynaaye. Su-aal bay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam xadiidka xasanka, famaa lanaa bay yidhaahdeen, haddaanu ku difaacno oo diinta naf iyo maalba u hurro oo gaal oo dhan u babac dhigno, maa lana, maxaanu anagu leenahay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma odhanayn aniga dabadayba madaxweyneyaal noqonaysaan ama wasiiraa noqonaysaan, imika dadku waxila qabo waxaad odhanaysaa dee maxaan leeyahay? Marka aadna waxoogaaba ku soo gaadhi doona meelay kaa soo gaadhaanba. Mantiqa bini aadamka ee caadigii waa kaa, waxaa ila qabo maxaan leeyahay baa ku xigta. Saxaabadu waxay dhaheen famaa lana, maxaanu leenahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma odhan dabadayba ee ansaari wax maamulaysa, ghanimadaa xoo idin burin doona, xoolaan idin siin doona, magacyo maamuus baa heli doontaan, midna laguma odhan. Lakumul janna buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaa diinta u hiilisaan jannaa leedin. Asalku waa kaa. Markaa diinta qofkii maal gashada, caqli gashada, xoog gashada, ilaahay buu wax ka raadinayaa subxaanahu watacaala. Rabbi subxaanahu watacaala buu wax ka raadinayaa, maaha meel loo soo shaqo taga asliyan. Waa meel ilaahay lagula xoogsado, waa meel ilaahay ajar lagaga raadiyo subxaanahu watacaala. Laakiin hadday noqoto waxoogaa lagu xoogsado, wadaadkana loo arko in xoogsanin niman xoogsanaya, diintu faafi mayso. Diintu waxay faafaysaa markaa dhammaantiin qaadaan, markaad ku xisaabtanto mantiqa ah inaad ilaahay wax ka raadinayso. Marka aanad odhanin qol aanu lacag siinaayo noo qaabilsan, aad tidhaahdaa anigaa mas-uuliyaddu isaaranto fulinaya, ana mas-uuliyaddu isaaranto fulinaya. Marka aanad odhanin haddaad shaqo soo yaro hesho, waad bal qur-aanka idinku sii dhiga anigu waxoogaa baa meel halkeera ka helaya. Wadaadkii in yar isku duwaaba hadduu yidhaahdo sii wada, waxoogaa lacagaa meel ka muuqatee dadminis lacagtaa inooga qiimo badan inaynu diin sheegno. Waxay ahayd inaad lacagta beer darayso si aad diin u sheegto, inaad tidhaahdo ilaahay waxaan kula baacmishtaraynayaa waqtigaasi, saacaddaa inaan wax dhigo, walow hal ilmana wax u dhig, hal qof hanuuni,
وقتي الدين كشكت واي ميسد وقتي هذا حلك قاد واي ميسد عيد هذا الشيخ واي ميسد قف كست عيد كدين يربا شوكته قف كستوا هنا كم بده عيد كدين يربا شوكته وحوق كردين كره أنت يدون تبه هلاك عتي مدا ترى دور خمر جايز كده يا مدا ترى دور سلادة تكو مدا ترى دور إلهي كعبسو مدا ترى دور قبر دسيفي عنو قب والدين وحوا إذا قفك مسلم كاي وحو شيء ما وايو ساو قد نكن إلهي سبحانه وتعالى وقرآن كيس كل شيء وحلق كل شيء إنه لها الرسول الراعة رسول مركو كهد لينا وحيري اتبعوا من لا يسألكم أجرا ورعدان وحبيدين كدورين إن هننطان ربطة اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون إن أنا وحيد كدورين وحاول راعسيسا طريق الصحابة هيا وقتك وكوابان درادت قصة وضي مينو لكن انت وقد بيسان أخريو قيل ادخل الجنة نكان الددك حجدا وكوؤوك فصير انت وحيد هذا سنوى الذي لو أحبال لك مدقى يسنين دبيتنا تصبى إلهي يوري جنة قال قيل ادخل الجنة شهيد باته قال جنة دبالير مركو جنة قال يمحوك فكري أدقى هداد الدينو شيكته أي كدلان إني كدلان دا يهدك ويرعى يعني له كون هلاقينا تلاهدو هبارتن تلغيابا إلهي وحوك ورمى يعني كان مركو دينتي آخر قبتي سيدو أفكري عقل يدي سوحيه يا ليت قومي الله تعلان لها يبولي تلكي إني أقين سيد الرب يقدم بالدافي وينهنونان وليسكو آخر سيجرة نمنك يدي لي ملها إلهي وكوا سيدر تابين الله يعني عذابك كبوره وحليه الله تعلان لها يتلكي إنه دين تقاطان وإقرطان سيد الربي أنا يقول نحرست معنى دوام حي وهو ينقفك مسلم كاهي وقف لابتس بلارنتي وقف علاد كويرتي وقف ضدك خير كلا تشعل وقف تشعل وناق وفافه وقف عن عقدات قبن ما انت الرسوش اللي يقول إنك بضن بعضك اللي يقول أورانيا إلهي الرسوش يسيب قرآن كوحوت المام يا صاحر يا كذاب يا وحاينك وشيغين بين آلاتي أما ساحر باطي أما النبي محمد عليه الصلاة والسلام سقى الصعداء أديركي دب السعودي كور راضي هدي أديركا كود بقله ومشى تكتبه ويرى هذا يركن أنا أديروه هو بين وحشية حكم جنان سرتشو جنفتو كعب الحلايد بنو ملاينيا لكن نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام سقى أبي الله بدبت أجنية وأديرك الرماة أول كان يرى نجاس كورهرا وحشية جمايو كم قصرين ساس الدين وشيء إذا والله يعاي يا والله يماعي يدك كان ويدا قادقين دعوتكم أشوكسته قف كمسلم كاه وينو حلك قادة أهينو دتك خير كلا تعلي إن هنونان إنو تعلي نبي محمد بن لويم عليه الصلاة والسلام وقبل الذي الدوس لورنش رأي دين تديدي مع أضيء ذي كديدين طفيل بن عمر نوايله ومضحوه وقبيايه وافتهنه ولقى الدنبايه والله هذا هو مرسين واي وصار نقضى وحول الله رسولك يسير رير دوس دينتي ديدي اقبل نوايه الهي وبرك وين الله هلاك دينتي ديدي دبيت انا بقعمو كرو تاغا مركاس الله يدي مر الدين نبي محمد قعمو كرو تاغي رير دوس ما انت هلاك سمع اللهم اهدي دوس واتني بهم بو يدي حديث البخاري إله رير دوس هانوني أو إيكين إله رير دوس وهانوني يوا كاني دي أبا هريرة كمدها كوي الله كاني أبا هريرة كمدها إذن دادك هدينو خير كاللاتش علانا وددالو كو حساب تمامينا يقع عيدو دا إيا ماقستو دا إيا علاد دو دا إيا وحي سمينا يا وحاس إلهي باد أجر كيه ليسا كو حساب تمامينا إلهي إنك أوحى القرآن كأوش شيء جبين ولا النهاية شقده قبتي درادي هدا يدو عن الأقبلين اللي دلي إنك أنت بدنه هنوني وهنوني قرآنكم الشيءين بل إيهين اللي دلا كم وغطى قرآنك هدا أنا موقفك استاجي ربي با من فوق سبع السماوات تكحس كتابك خالد كأكو قري
ساوغيت نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام هذا تعشى هيجيت كسيقات إلهي سبحانه وتعالى هذا ربطين وكتعلاده إلهي يددك يسوير مخلوقات كاسي ربي قد كحدين يعابدان نبي محمد عليه الصلاة والسلام هل وصلي اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام وأهله اللهم أعز الإسلام وأهله اللهم أعز الإسلام وأهله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وأقم الصلاة.